نهيهد اسكو قبا كلاقات بو اسكو ميت محاولة جد ماما هي عصب واي من اسويد ماما علي ملقو تتكب بو يكسان اسكو قبا كلاقات بو اسكو ميت بو اسكو ميت وانا وحا يستدي بدتك قاير وح عيبا مي افسرتين واه يا gabo dheedii aan amnin into oo ninki qashinka noo qaaday oo big bro ah ha gabo dhigu uray markaas suuxiyali dhahay suuxitaanka aan keen waayo inuu taasa eego la yaabo haye hadda adiga lugu geeyo kawaan hilib kooka ma ka shaqeyn kartaa ha wa ka shaqey kara ay waa ugu dhibbadneen markii la dhahay nin aan saaxiibka ayo la tumay dareen ha markii la dhahay anigoo jiifan dareemay waa soo kacay irda furso orda markaas orda dhaxay soo istaagaya waxa maxay abo garma soo istaagaa oo waa markaas aabihi ninki waa lubri banaan kala tuur markaa waa gisan kala taagi jiray alaabti oo sanka dhag inta kan kan dhagta laga siinay bas soo gartay waxa smacalna kunaan bento odina aha sawa maana inta kala been mushigti ha sawa maana in kasta jeega been maaha ay kaaso iskaale dala shaqeyn bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh daawad yaal meel wad boo aad joogtaan waqtigu haydin wacnaado kuna soo dhawaada channelka xiisaha wararka een wax xiliyadii aan ugu talagalnay inaannu hadaan oo kale idin soo gudbino een sheekooyinkii alaabaad inooga barateen maanta sida aad u jeedaan waxa muuqaalka idin kaga muuqanaya gabdhihii ugu shidnaa magaalada Nairobi waa mulki manka iyo shacni baby oo kamid ah jilayaasha reer Nairobi riwaayada aad aragtaan ee kooxda isma dhaanto gabdhaha Nuuriya waa kuwan maanta halkan ila fadhiya sidaan hore idin kaga ballan qaadnayna waxaan idin soo qaban doonaa fanaaniin jilayaal hadba qofkan isleenahay bulshada Soomaaliyeed oo ay xiiseenayaan reer xiisaha wararka maanta shacni idin kuma cusba qof walba oo aad hore u aragtaana inuu markaa la wareystay uu saas ku tagay micnaheedu ma ahan way idinku soo laaban doonaan waqtiyo fara badanna way idinla qaadan doonaan mulki maanka ayaa maanta nagu cusub horta marka ugu horeyso ku soo dhowo janaalka xiisaha wararka oo ku dhowahay janaalka xiisaha wararka intaan u gudagelin wareysiga qaybihiisa kale waxaan jeclahay inaan halkan aan ka xuso qaar ka mid ah commentyada videogii walaashay Firdowso Kobciyo Cream videogaas daawadayaasha commentiga ka soo bixiyay waa hagaag daawadayaal commentyadii ugu horeeyay waxaa ka mid ahaa Adow Hire Runsheeg Media ayaa isna ka mid ahaa Yusuf Cabdi sidoo kale Cabdi Fatax Aja Entertainment ayaa isna ka mid ahaa Deeqa Cabdullaahi ayaa sidoo kale iyana ka mid ahayd shantaas qof ayaa isdhigi karnaa waxay ahaayeen commentyadii ugu horeeyay videogii Firdowso Kobciyo Cream aad bay uga mahadsan yihiin dhammaan inta commentyada ka bixisay iyo inta soo booqatay channelkan xiisaha wararka runtii booqashadiina dhiirigelin bay noo tahay daawashadiina dhiirigelin bay noo tahay like inaad saartaan inaad share gareysaan intuba anaga waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin aan isku sii dayeyno inaan videoyo ka fara badan inaan idin keenno dad fara badan oo magaca imaamus bulshada dhexdeeda ku leh inaan maalin walba idin keenno inaan dad aad jeceshihiin inaan idin soo xulno hadba wixii niyadeena ku jiro marka si aan idin kula shaqeyno si aad channelkan adiga iskale channel hadii uusan daawada iyo asxaab ku xiran islaayna ma shaqeyn karo marka aniga kaliye ma daawanayo waxa channelkan looga shaqeynayo waa adinka dartiina waxaad ka warantaa bal bulshada si aad dib ugu xusuusiso jilinka riwaayadaha iyo xilliga bilowda walaay jilinka riwaayadaha mar dhawaan bilaabay waa gartay riwaayadahaaga bal waxaad ka warantaa riwaayada ugu shidan ugu qosolka badan ee aad dishay ee kugu yaabka badnayd intaba isku wadata ani hooyo markii aan jilayo kala dib ile okay riwaayada ku jisay mana xasuusin kartaa riwaayada badan hadda xataa kuugu dambeeyay tan ugu dambeysa aan jilay hooyan ku jilay haye yaa dhashay waxaan dhalay gabadh oo markaas riwaayada isla jilaynay gabadheedi aan amnin into ninki qashinka noo qaaday oo big bro ah ha gabadhiigu uray markaas
suuxi ali dhahay suuxitaanka aan keen waayno taas ay igu leeyahay haye isaan balaarinta ayda ka hor marti soo dhow markuu goreeyso salaam asxaabta salaam waa dhawaa asxaabta oo markii labaad aan halkan soo fariisto xisaab waxa soo laan idin salaam boqol mar aad isan doonta ay saan ana bu mar dhow wariyay kan qonaayo diyaar wey haye arin suuxiska haa suuxin karta haye oo hurda bu toosan u dhaca wili ma ku su'aad ha روايد بيبشي إن بيج برو إز دجال عيان عشان كينا دمشيجا لبض نبواش قاصة ده دمشيجا برد دمشيجا برو لبض أدمرك كان وحوم لا ولا لك إنو يا كان إنو ولا لك يوم لا اسمه عمر ماشى على سكوجو إيمانا يا أنا تنا عروس ربع أنا تنا ما عروس أنا عروس بس دجال واسوريرنا واسو حامل دجال ده هتقول أنت الرواية ده عارس مسوا inaad noqoto atriish ruwayada ka noqoto inaad noqoto mid rufiyaanta ah ee dadka kala geegayso ka jeesha walaana hadbu wixii ugu soo aado haye wali ma jeesha ruwayada ruwayad maxaa aha aad wixii kala dilaysid oo kala masmas dadka kala dilaysid ama laadar xitaa iska dhay aad aad laadar laadarad ka tahay macna waa in wax laadar waan jilay oo mid ugu dambeysa haddii siyaasi ha yaani laadar wax ma dhaamin ma fahan saw dhaqmayo in odayga guriga jooga xataa waa la baaraya xaqi iga tagaalaya bal doorkee jeclaalay doortinaa jisho aniga aan ruwayda waxaan jeclaa inaan ku jilo iska masaakiinnimo marmarna indhaha shitaa horta booski li dii waan ka soo baxaa ma ku soo aaday ruwayad aad ku jilayso duruf duruf horta ani ruwaayad aan jilo ismaraanta igu moreynin waa ogahay waa la socdaa meelo badan ruwaayada ka jiraayay si aan shax janna la dhahay isagana ruwaayada waan ka sameeyey ruwaayadu waxaa jirta jacaylkii shiidka la dhaho macnaha ninka aniga aan jeclahay waa nin iska reer tabareed eh aabaheen wuxuu ila rabaa inaan dibadda ka imaado taas ay ugu rafaad badneed ha ku dhehe haye naxasuusi bal maxay ka turjumaysa ruwaayada waxay ka turjumaysaa aabayaasha sida waxay jecel yihiin nimanka xarakada badan oo dibadda ka imaada mareykan ilaa may durnaadaan adeerahooda midka afrika joogana aniga aan shukaansada ka woosho waayo gaariyaashu dhaqaa marka ninka asaga eh wuxuu dhahayaa waan ku jeclahay anna waan jeclahay taleefankayga waa laiga jijibinayaa gabar hadartan halkaan ka salaamaysa banaan lahaan ugula jirta filimka soomaaliya jirta ayadana laadaraday ka tahay oo ninka man isku keen rabto ayadu xeerta ina dumaasho uu noqdo kan maraykanka imaada haye anigana waxaa rabaa ninkan dhegantaa maanta marka asaga ee waa la garaacayaa waa la tumayaa dhibaatooyin badana loo geysanaa aniga taleefanka laiga jibinayaa waa lai garaaca waxaa igu dhib badneed marka markii lai dhahay nin saaxiibkaayo la tumaya dareen markii lai dhahay anigoo jiifaan dareemaya waa soo kaca irda furoso orda markaasoo orda dhexaasoo istaagaya waxaa maxaa dhahay aabo garma soo istaagaa waca markaasaa aabihii ninkii waa la buriy banaanka loo tuuro marka anigu aabihii dib igu soo laabanaa intuu iqabto goy uu wati intuu igu garaca guri uu igu tuuraya marka asagan ilaa laamigaa la fursanaya taasaa igu rafaad badneed haddii loo duruuf io jecel waaw maasha allah daawadayaal halkaad nagala socotaan waa channelka xiisaha wararka gabdhaha walaalahee ah maanta waxaan ugu talagalnay inay waqtiyadi la qaataan oo ay halkan idinkala wadaagaan xilliyada qaarna waa loo baahan yahay wixii hore in dib la isku xusuusiyo wixii ugu xiisaha badnaana laga soo qaato ruwaayadaha ay ka sheekeynayaan waa ruwaayadii ugu xiisaha badnaa iska fani fani waa barnaamijyada inta badan aan idin soo qabanno mulki qof kibir badan ma jeli kartaa oo shaqadaada inaad kibirle iska dhigto waruuxaan iska dhigi karin maan miskiin aan iska dhigi karin soo gaartay waagii san kala taagi jiray alaabti oo san ka dhag inta kan iyo kan dhagdhagta laga siinaa bas soo gaartay waxaas macalina kunaan waa gartay mulki iyo shacni aad bay u mahadsan yihiin mulki bal ruwaayadaha aad jishay oo kale marka laga soo tago waxaan rabnaa maadaama aad madadaalo ka shaqaysid bal bulshada inaad sheeko qosol badan soo qorato sheeko hadda mahayinaad soo xasuustay waa lagaa rabaa qaar ba hadda commentigooda anuu video gelinina ujeedaa sheeko waa laga rabaa isu qorayaan dadka sheeko way iska rabaan dabcan haye sheekooyin badan oo ahaayaa laakiin kuwaas waaye mid ka mid a hal xabale bis cabdallah hataa ku darin hal xabale inuu soo qoro sheeko oo iska caadi mu ha wax faniya maadaama bulshadeedni aniga hadaad qurshacni horta horta ukeeda kugu soo laabanaya shacni
بردها داس ماما الله يابي أي مالمان أت مع يوريسي نهيت إسكو قب كلاقاب وإسكو ميت نحاول جد ماما هي عصب وعمل زي ما على ملقو تتكبوا كسان إسكو قب كلاقاب وإسكو ميت وإسكو ميت محاوا مرك إندام يا وشكت يا كشيء ما إندام يا إندام هاي يعني خل مكتيو كلامك كجيرت أنا فير كبنانين إنها هذا إسمه قد ذكر لقته اسمه هاي وماما هاي اسم مركي على وقفسن مركي هو إنها ميل مجدى مركي أكو جسدي وأنا واحد يصير بدك قارو حعيب أمي أفسرتين وااا يا نعم بسرت نعم بسرت هي أما إلى إنت بقى واحد في عوض الموقف ماما هي كرتقه مجدى كجرا قال مجدى كجرا كله أوكي مركي إن شعني سؤالاً معلومي وجودن بيا يا أهل أصحاب تسكو الديني سي أو يعني أهلوا هذا اللي يسكو قبل كلاقات واسكو مدرس معناه لا لكن ما أنت أيام فرصته يلا إني نجعان عيسو ومعناه ده حاوي هدي أدميل مجدي وكجرتين ده هذا تسكو قبل تي أدات كلاقات ده واسكو مدرس مركب وحب معهن ده كقارة وحب كدي جاي وإن وجد كله لجوا ساسا له قاعد هي ملكي شكلها نص قبل نسي قفت أنا أطورة مية شكل ما هلا مرتدو أنا ما هكو هاي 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 ميت كلو اسكو خو عملها ماي تو الله كسائل مرو لاسين لامي لي هاي داس تاسلو يلا بغل جري هلا يلا ما بغل هاي عن جارسي أكل كريسة أكل قادة دن هاي أنا ما يعزبوا هاي ها تو واحد بعرف نهلا نكسر هاي هاي صوت هاي هاي وجيجا نكي طاب تحسك كواي وجيها منورة يا مغشاء مالينا ما ما وجيها نكي حنقريف يعني وجيها حتى أمر ربحه ها حاسد كواي هاي ما عصب باي عصب جيب كواي تاس ما الله شكت ما كجوكت ولا هاي هاي قف كان أول حنكوي سنة فرصة إن داوري هاش هاش شيك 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 ما أنت شيك هذا جلاد أو محو أي شيك شيكوين قسميه oo sheekooyinka jilo waa inuu hal sheeko u soo qabtaa taageero okay jilayga ma ahan wuxuu asi keensanay ma ahan qofka waxa loo dhiibay waa hadda adiga ma ahan ruwaad inaad iska keensanayso iska sheeksheegays moqt hay ruwaad oo qisso markaas socoto oo qoran waa ana marka dabcan sheekeen aan garnin waxa ay istaa maxay hay way hay sheekada naga dhig qisada kugu qol qosalka badneyd ee ku soo martana la wadaag oo nolosheed intii soo martay ha sida ku wosal ka bandeed oo mararka qaar kood adoo wada maray markaas soo xasuusto kale kaliya aska qosashin inta istaa wajirtaa hayna la wadaake hay sugin laga soo fikir waa shaq kale si weyn maxaa u fikiray sawaba xasuusta oo wax iska caadi ah oo aan rabno in muxuu barnaamijkan waxa la yiraahdaa stress free la yiraahdaa qof walba stress hayo qof walba oo yaani arin ku murugsan maadaama culaysadu ay aad أوفر بذيهن وياه وجدن بي قفل بفكره قفل باستريس هاي مركون الصوب وقضوا حاوطة لقلني إن أنا كقصر سينو إنه دري متشوي دكان أنت وضاونا يشانل كان حيسا وركا مركا نص نوت شكلي شيكا وشيكا يقول يابك قصة ها هي هي بلا كده يقول يابك من حوا هي جبت عن صاحبنا عملنا سكرة عن الربني هي مركا ربني قف كلا مركي صوع ذي حدا ذي قف إناس أرجنا ربا هي أدنى قف كله أدنى سوى على بس قبلي يا إسرع عليه قبلي مركا إسرع عليه قف كله هاي معناها مسبيح كري وان جيفا ومال يقو أركت بس أدنك يقول يا بدن والله شاكد يقول يا بدن وهاد ده وين يقول عاد شاكد أسوى ضغط التلفون كوتوي بين بدينهين مركا قف عندك سوى عيا وح كتير وان جيفا مسبيح كري مسبيح كري إسلا قفكي dadka asxaab kala raaci marka anoo meeshi taagan qofkii oo meeshi ugu arkay haye sheekada saani igula yaab ka dareemay waxaan dareemay qofka bin aadanka inuu beento ay fiicneen ay qofkan wax walbo markas in lagu laq lagu qaba karo ayna fiicneen taas okay laakiin marka qaar kood inka soo beento ay xaraam tahay calaamadaha qofka macnaa beento waxa ka mid tahay calaamadaha munaafiqi ka mid tahay علامات المنافق ثلاثة إذا حدث كذب وإذا وعد أغلف ويتم نقام مركة تاس لقصوا تقو مركة قاركو تقفك هدو التليفون وتوكل ملو عذر داري كرا أدو خولك كلا له
ninkan aadan dhig kirin ma ku awoodo wixii oo kaaga xumaanayo mulo cudur daari kara qofkaas mar badan been waa sheegay laakiin ani been hal mar aan been sheegis dhaha beenti fashil ka dhacay hadda kornaan oo yar oo xaafada dadku xaafad waxa la soo dadku waxay Soomaamooyinka waxa laga soo xadaa muuqta hay raadiyo oo xaal dhigaystaan marka Soomaal raadiyo national media raadiyo la dhigaysi jiray waay qofkii soo gaartay qofkii dhigaysi jirtay hay aanu soo gaarinahay iyaa asireemi raadiyo dowlo ah raadiyo hadda internet kaani TV ga waxa la bartay ani 93 wixii dambeeyay war hadda dowlo la wadan 2017 ka 2015 ka inaas leeyahay hay maamada marka batteriga maanta waa la soo qaadaa dhamaana hay habada marka walaashiida meesha anaka salaama aasha allah batteriga soo xatay waxay dhahday adiga maanta markaaga way hay okay adiga maanta markayga way inta ka soo baxsan farqa amno hay batteriyashi inta laga soo qaadayo marka dukaanka dukaanka qof mara loo diraa marka hay qof markay cabaar soo shaqeeyso duurkiyo kala qof loo diraa hay bis ana baxay marka han batteriga ina soo qaadid hay inta ka soo buuxsaday meel fi amarka maray iga daatay guriga ay maadano guru markay maadano maamooyinka hooyaday habartii shakasanay oo batteriyan san ana san buu socod batteriga iga dhacay dab hey ma batteriga ma ha soo qaad markaas xil la caasho toog ku fiicnida meel iska furis mar dambe ay soo xan batteriga hey taasan ilaaban waan yaraad maasha Allah waxa ay ka mid tahay sheekooyinka idin kugu tala gashay in idin la wadaagto waa soo xasustay inta yar oo ay soo xasuusatay kulli sheekooyin way ka buuxaan koo fani ah oo maalo walba faniga ka shaqeeyaan laakiin waxa isleeyin hore oo la wadaagtay sheekadaas oo waxa ay jecel yihiin marub inay sheeko cusub ay bulshada la wadaagaan shacni beenti kugu weynayd ee qofil maxaa ay la wadaagtay maxay xasuusatay beena ha been markasta la sheegaa ay tii weere tii weere hay fiiri ani been ku u badni hay runta sheegta runtu waxa kugu jeclaa waa samaha yaa runta waa been beenteed ma badna asxaabtaani iska yartay waxa la xasuusan kara ma aha saas waaye beenta oo dhinaca haasaawa maana inta kale been ma sheegtid haasaawa maalin kasta sheegaa been maaha ay kaasoo iska caadi nolosha qaybka hal qof qas markaa yeesho runta sheegaa inta kale been aan sheegaa hal qofee hal qof ii qaase ha hadda qas ma lidnaa hadda waxa shu kansile niman kale aamin macnaha marka qof qaas ah helo ayaan macnaha runta sheegi doonaa of course inta ka horeys waxaan wadaa feer igana saaxiibta inta ka horeys waxa asxaabta been ma sheego laakiin ma weelo waa okay allah soo sahlo habadkaas qaaska allah soo sahlo ayaan leenahay haye maxaa fariinta ku soo gabagabeynaysa jeekadeen soo xirina prince haye Farina aad ku socotaan shaani dadku labadeen ugu socdo ma lahane wixii ugu dambeeyay aad sheegi lahayd bal noo sheeg ana ma aan u soo qor ay la jeey ya farin mudirasa ana aniga farin tiraye haye farin ta dirta gowdan waxa aad ku isku fiicnaan faantay in hadii laga soo tago xagga jiliinka ani soo ajid mi weydiin faanti kullu arabina ugu jawaab horto hadii lagu weydiin lahaa of course ah horti gabdhaha Soomaaliyeed ama Soomaali meel walba joogto talenti ay leeyihiin cunugii xal dhashaxta talenti uu leeyahay macnaha ma aha talenti wax lagu dhasho dad waxa jira ku faanaan yani ana wax jili karo yani ducaa fadhiisana ana wax jili kar ii kan beento laga soo tagay mar dhow tiyaatar afur rabnaa ma fahantay qofkii wax isku ahaa tiyaatar ka salu kala baxay oo ka sa bootsi ku weeydeen ebit abootesi ma ta abootesi ay waka maxalli jir cadn ceerin kala u kala jira jiliin hadii la dhaho waxaan sameey markii lagu dhaho bataatan badaa waa qof wax jilaataha ama mujajilista wax walba sameyn kartaa ibaan qosol qosol iyo wax iska keen karno waa iga gadan bagaze seesan gutaagisa iga gadan ay see shaan sheekta fariintaas aan xitaa waa dareem kara dadka dhahay Soomaali ay wax ma jili karto ana jili karo ana da dhamaanta oo isfaansho eb waay Soomaali waxa tiri riis faan nin isfaansho waa riis nukto kale ma fahantay dabcan dadka dhahay oo kale aniga jiliina aqaana saana ahay wax jiri maahan ani waa isku kalsoona somahan dadkan way arkayaan Soomaali maxamed macnaa meesha lagu jiro waa social media sax qofki dhahad aniga qashig dhaxgal diir dhaxta waa dhaxgala war qofaas meekri maltas director kaade ku xiranta
marka anaga isku iimaana waa wada faraxsanahay tiimkeena waa wada sheekaysanayna xiliga jilinka oo la gaarane jilinkeena sameysanayna dib ma lahan laakiin dad waxa jir dhahay Soomaalida san way horta halmid anaga hadan Soomaalinahay wax badan oo qaladaad aan leenahay way jiraan wax badan oo dhaliilana way jiraan marka dhaliilahaas iyo sidii loo sixi lahaa dhaliilahaana in anaga isku sheegno way qurux badan tahay in loo sheegana oo qof kale noo sheegana way qurux badan tahay horta dhaliishu sideedaba dib ma keento oo sixitaan ay keentaa sidee wax loo saxaano waxa aad ku qurux badan hadda channelkan xiisaha wararka kale waxyaabaha inta badan uu ka shaqeeyo waa sidii qof walba doorka bulshada ugu jiro sidii looga mira dhalin lahaa oo u hirgeli lahaa marka waxaad ula jeedaa marka sida aan dareemayo inaan Soomaalida inta badan la dhaliilin soo ma saxa in la dhaliilin teeda kale to maxay tahay qof aad maanta wax ku dheereen inuu dadka hadaa qofka maanta wax dheerto waa walaalka waxba ku sheegi kara dadka walaalaha way isku sheega laakiin qofa maanta wax aad ku dheereen inay inta imaato meel oo kala dadka ay akhligaa deeso dadka walaalaheed ee dad kale ajaanib ah ee amaanta khalad ay ku taa qofkaas okay waxaan dhilaa ani meeshan waxaan dhilaa iska daayaan okay aniga hadda kula hadlaya waxaan amaanaya dadka ajaanibta waa amaan kartaa okay Soomaalidana waan amaanaya marna dhaliil uu soo jeedin kara hadda maanta jilaageena ugu qatarsan iyo sharuuqan isku meel ma gali karaan dabcan ani waa haystaa waa gali karaan okay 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 sharuuqan wuxuu ku jira ma ogtaad okay qaabka ee filimada Bollywood ku jilaan oo ay Hollywood ku jiraan qof hadii aan aragno maanta la soo shaqeeyay Hollywood-ki waa in aan muxuu ay sheeg talooyin iyo tusaale aan ka qaadana qofkaas waa in wax naga qaldan u bulshada la wadaayo marka fariintaasna waa rajaynaya in macna aan Soomaalida inta badan liilin waxa ay ku qaldan yihiin loo sheego si loo saxo sida adiga walaalka oo kala qofku kugu dhaw waa wacyi gelin kartaa walaal waxaan ku fiican iska daa saani wixii laakiin ina meelaha inta imaatid aad dadka gashid qalad ay ku tahay jeegada marka maanta waxaan iga dhigtay ma jawaab aad diibaysaa la iga maay jawaab ma han jawaab meeshan waa jawaab ma ba diibeen aniga hadda daad ahna jawaab diibana qofki aniga waxa wadnaana iyo wacyi gelin aniga Soomaali aanahay in hadda Soomaalina nana ila ma afrika ku dhashana ama america ku dhalana same la nahna madaxadeeg waa rasmi hadaa mujaajilisiyaal nahna inkastoo dawlad ay na taakuleen anaga jeebkeena iska taakuleeno waa isku kalsoonna sasan karaba dhawaan waxa rajaynayaa atrishada Bollywood ka nooga qayb gali doonta inaan noqoto ya oo amir khan iyo mardo balbalar ka noqon rawad ay dal rawaa harta balbalar ka saa ugu soo xasuustay magacaas maxaa inta badan loo isticmaalaa magacaas ha magacaas waxaa loo isticmaalaa qofka xoogaa jir loo ka aneed maaleena balbalar kale waa taa dawdiyal aad bay u maasayeen waxaa soo sheegtay sidaxdan yaa balbalar ku jira halle waay aad bay u mahadsan yihiin inta aan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono waa Cabdiqaadir Koronto Mulki Maanka Shacni Baby oo idin leh sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ilaaha ay loobina ha adigii tuugsay asxaabey waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe sartid like share comment bye bye